We support the development of cooperation with the Federal Republic of Somalia. Your government is taking active steps to strengthen the sovereignty and territorial integrity of the country, fighting against terrorism and extremism, aspiring to establish the conditions for social and economic restoration. Waxaanu ka caawinaa ama aan ka taageernaa horumarka iyo kala dambeynta amniga iyo kala dambeynta dawladda Soomaaliya waxa ay qaadaysaa talaabo horumar leh oo ay kula dagaalamayso argagixisada sidaasi waxa ay yiri madaxweynaha dawladda federaalka ee Ruushka Vladimir Putin Vladimir Putin ayaa waxa uu arrinkaasi ka sheegay xaflad loo qabtay 22 safiir oo looga gudoomay waraaqahooda aqoonsiga. Safiirada waraaqaha aqoonsiga laga gudoomay waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya oo u magacaabay madaxweynaha federaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safiirkaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Daud dawladda Ruushka ayaa waxaa lagu tiriyaa dawlad xiriir qoto dheer la lahayd dawladdii hore ee Soomaaliya sagaashankii ka hor intaanu dawladdii dhex dhicin dawladda federaalka ee Ruushka Russia Federation ayaa waxa ay ka caawin jirtay dawladdii Soomaaliya dhinaca difaaca tababarida ciidamada iyo sidoo kale seedka iyo saanada iyo waxa ay sidoo kale aad ula wadaagi jirtay Soomaaliya ilaha wardoonka iyo sirdoonka safiir Xasan Cabdi Daud ayaa haatan waxa hor yaallo sidii uu ku soo celin lahaa xiriirkii qotada dheera ee ka dhexeeyay Ruushka iyo Soomaaliya xiriirkaasoo lagu tirin jiray ama ahaa iskaashi dhanka military iyo dhaqaalaha kaasoo u horseeday dawladdii hore ee Soomaaliya inay noqoto dawladda ugu awoodda badan dhanka militariga iyo dhaqaalaha geeska Afrika dawladdii dhexe intaanay burburin ka hor dawladda Ruushka ayaa dhinac walba oo laba dawladood ay wadaagaan haday tahay dhinaca diblomaasiyadda militariga iyo wardoonka ayay aad iyo aad u wadaagi jireen safiirka cusub Xasan Cabdi Daud oo hadda wixii ka dambeeya dalka Ruushka ku matali doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu soo celiyo xiriirkii qotada dheera ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Ruushka. Your government is taking active steps to strengthen the sovereignty and territorial integrity of the country, fighting against terrorism and extremism, aspiring to establish the conditions for social and economic restoration of the country. Of course, we wish you success in all these endeavors.